مناسبة فرتانك كالفريق تدوباد بارلمانك فدرالك الصومالي ومانت لغو قبتي حرونت قديدي قدونك قلاه شعبك في الهرقيسة وحا قوب جوغها مدحوينها تيموريد فدرالك الصومالي محمد عبدالله فرماجو قدونك لابد أقلي بارلمانك قدوميها قبل كبنادر هنا دوقة مقالة مقدشو إيوح اللبانة لابد أقلي بارلمانك gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaah oo horeen kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka uu soo maray marxalad kala duwan isla markaana uu saameyn ballaaran ku yeeshay cudurka COVID-19 isla markaana bulshada Soomaalida ay sameeyeen dulqaad ku aadan sidii dawladooda ay u garab istaagi lahaayeen dalkeena Soomaaliya wuxuu noqday mid aad ugu nugul dhibaatada uu keenay cudurka COVID-19 maadaama aynu nahay dal dagaalo sokeeye ka soo baxaya oo ku hawlan dowlad dhisid COVID-19 wuxuu noqday mid markiiba ku faafa dalkooda haddaba anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan munaasabadan tacsi ka diraya dhammaan dadkii inooga geeriyooday eebbana uga baryaya inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo inta uu hayana eebba u yasiro sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan isagoo tilmaamay in golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaankaba ay shaqooyin badan ay soo qabteen xilligan ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen sharciyada horyaalla iyadoo aan ku kalsoonahay in baarlamaanka tobnaad uu gudan doono waajibaadkiisa culus ee laga sugayo geedi socodka dib u eegista dastuurka wuxuu runtii calaamad weyn u yahay dib u dhiska dowladnimadeena Soomaaliyeed uuna noqon doono guul weyn oo dalka gaaray annagana na siin doono taariikh weyn haddaba waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ka codsanaynaa inaan si adag kalfadhigan uga wada shaqeyno si aan himiladaasi uga gungaari lahayn markii lagu soo dhaweeyay mikrofoonka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa xaruntii kulankaasi uu ka socday hareeraha buuq iyo sawaxan oo muddo daqiiqado ha kad geliyay qodobadii uu jeedin lahaa madaxweynaha mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay lixda aan hadalka dhamaysto si ixtiraam leh u dhageysano mudanayaal iyo marwooyin laba qof baa saddex boqol iyo labaatan iyo sagaal duubtay maanta shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon idinkaa ugu wacan idinkaa ka mas-uul ah oo ka shaqeeya xasiloonidaas haddaydan idinka ahaan lahayn xasilooni dalka kama jirin halka qof oo furinbiga haysta waa bixi kara hadduu rabo waa hal qof intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hadlay xaaladaha dalka waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa muddadii uu xilka hayay isagoo soo hadal qaaday qaabka ay u dhaceyso doorashada dalka ee la qorsheeyay inay ka dhacdo gudaha dalka soomaaliya waxa uu sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo codsi u jeediyay golaha aqalka sare ee dalka oo uu sheegay inay muhiim tahay in la muujiyo matalaadda caasimadda ay ku yeelanayso golaha aqalka sare mudanayaal iyo marwooyin waxaa xaqiiqa ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horreysayna oo la idoortayna aan bilaabno inaan raahno idinkuna aada xildhibaano u tihiin inaad tihiin dowladdii shacabka waa xaqiiqataas waxaa daliil u ah in maanta konton sano kadib aad ansixiseen aniguna aan saxiixay
sharciga doorashooyinka oo awooda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan. Si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaar ah meel gaara iga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.